gudinta Kenya iyo Ethiopia dhawaan kulan ku yeeshay ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweynaha dalkani Kenya iyagoo halka xariga uga jiray mashaariic horumarineed oo labada dal ay wadaagayaan. Hase yeeshee ra'iisul wasaar Abiy iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa kulamo kula qaatay magaalada Moyale ee dhanka Ethiopia. Bulshada deegaankaasi waxaase arrintaasi walaac ka muujiyay mid ka mid ah mucaaradka Soomaalida Ethiopia oo sheegay in wafdiga ra'iisul wasaaruhu uu kala qaybin ka wado magaaladaasi ama uu ka sameeyay una doonayo in lagu daro deegaanka oromada. Maxamed Aadan Bile oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee midowga dimuqraadiyadda iyo xurriyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia ayaa Cabdiraxmaan Cali Dimbil uga waramay waxa uu qoonsaday iyo doodiisa waxa ay tahay. Waxaan ka cabanaynaa waxa weeye maxaa ka dhacday Mooyaale, waxaa la furayay dariiq u dhexeeya Mooyaale iyo isku xidha Ethiopia. Zaray Ethiopia iyo wafdi ballaaran oo socday iyo wafdi ka socday madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Kenya oo hogaaminayay Warkinyato ayaa furitaanka ka qayb galay. Wafdiga Ethiopia ka socday waxaa ku jiray madaxdii deegaanka oromada oo dhan, madaxweynihii oromada, cabinetkiisi oo dhan baa la socday iyo abaagadayaashii salaadiintoodii iyo waxoo dhan baa ka qayb galay. hase yeeshee xaggii deegaankii Soomaalida cidba looma yeelin, cidina kama qayb gelin. Taana waxaan u arkaynaa xadgudub baan u arkayn, sababtoo ah Mooyaale waa degmo Soomaalidu leedahay oo deegaanka Soomaalida ka tirsan. Dad yar baa la degan oo qoroma ah, marka la eego magaalada gudaheeda dad yar baa la degan deegaan. In loo yeero yahay deegaanka madaxweynaha iyo cabinetka ba in loo yeero ay ka qayb galaan ayuu xeerku ahaa. Wax cadaynana looma hayo, laakiin in loo yeeray oo ayagu ka cudur daarteen wax warami ay kula socotaan sawtaasma dhex looma. Waxaan ogaa inay cidba u yeerin oo la yeestay oo la yaraystay baan ka ognahay. Marka hadalkaagu wuxuu dhacayaa oo aad leedahay deegaanka Soomaalida waxaa laga duudsiyay xaqii ay u lahaayeen inay xaflada Mooyaale ka dhacday furitaanka ay kaga qayb galaan. waxaan baa soo socda marka waxay kuteedaa in meeshan ba loo wada in oromiya lagu daro majow jeebay madaxda oromada ku hadleen Mooyaale oromiyaale ay hore ugu hadleen oon ka hadalayno ka dagaalamayna jeebay xaqiijinayaanba oy rumeynayaan iminka sidaa awgeed waa degmo ka tirsan kikilga Soomaalida inay goobisho ka hadlaan bay ahayd xafladda oy ka hadlaan. Hay laakiin meel ma jirto dhul lagu kala qaaday, waxaa jirta xaflad ay ka qayb galeen shakhsiyaad iyo dadii. Taasi maxay ka bedelaysaa xaalkii deegaanka oo idinku cabsidaad muujinaysaan ay tahay? In kilka oromadu matalaya Mooyaale ku dhufaysaa waa tilmaan cad wey. In maadaama ay degmo degmo Soomaali killin in madaxda Soomaalidu joogaan bay ahayd dhagaxii hore markii la dhigay la bilaabayay ninkii hore Jahaay Cabdiilay ayaa dhagax dhiga ka qayb galay. Hadda oo la dhamaystirina waxay ahayd in maaragtay loo yeedo madaxweynaha Soomaalida ama iyo cabinetkiisaba inay goobjoog ka ahaadaan bay ahayd oy ka hadlaan, laakiin looma yeedhinba madaxdii kilka oromada iyo madaxweynahoogii iyo kereka wasaarihii. Laakiin haddaan loo yeedhin kama dhigayso in deegaankii cid kale la wareegtay. Weli deegaankii waa deegaan ay wada degaan labada cidood aad sheegtay, Soomaalida iyo oromadu. Marka isweydiintu waxay tahay cabsida gaarka ee idinku ka mucaarad ahaan aad muujinaysaan maxay tahay? Ma ninba aqalkiisa cid kale maaragtay martiqaab ku samayn kartay aqalkiisii weyne. Marka waxaa dhacay adigu saad u aragto cidda ku eedaysana waa ay aadami ka ujeedinaysa eedaad? Eed waxaan u jeedinaa marka hore dowladda federaalka oo khaladka wey samaysay oo ahaydina u yeedha labada deegaanba inuu yeedhahay ama ka Soomaalida u yeedho. Kalabaad waxaan eedda weyn anugu oo eedda ka saaraynaa dusha iminka waa dowladda deegaanka Soomaalidu. Sababtoo ah Ethiopia waa jiraa sagaal deegaan, markaa deegaan walba isaga isdifaaca isagu dagaalanaya oo wixii doonanaya. Marka loo baahnaa inay ku dagaalamaan ay xuquuqdooda doontaan oy difaacaan nimankan deegaanka Soomaalida ay isu weyn hadda ka gaabiyo xuquuqdii Soomaalida ay difaacaan. Mooyaalo maaha dir dhabaa ka mid oo caasimadii Soomaalida ah, meel badan baa jiro kalo maaragtay cagar canfarta oo maalmaba dagaal ka dhaco meela kama hadlaan. Marka ilaan idinka mucaaradkii ahe dowladda ma la hadashoona ma tiraahdeen hawshan baa jirtee maxayna uga meel yaal?